habeenka igu daray waa habeenka 4 hotel la iga saaray Nairobi oo la yidhahay maxay timid walba roob isagoo da'ay la saaray gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu u gubtay maseer dartiis dalka South Africa ka dhacday mid iigu cajiibka waxaa la laba qor ayaa guriga u taalay Assalaamu calaykum soo dhawaad walaalaha qaaliga YouTube channel-ka nagala socotaan waa qoyska qarniga oo laashin shamis mar kale isku soo noqod wanaagsan haddii oo jeedaan hadda codkaaga waa gaaban saa gudaheyseen makrofanka gacanta ku soo qabsaday hadda qofkii waa gaaban yahay soo dhaho marka waa ani asaga odaga habarta la saarba maqasheen ani makrofan waa la iskeen daba dhigay insha Allah kan wagaaga rajeynaya marka la isku soo noqod wanaagsan walaalaha qaaliga waa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo ku dayacan Nairobi oo cunug xanuunsan haysata muuqaalka sidaan ku arkay idinkana waa idinla wadaagi doonaa hooyadaas waxaan idinka codsanayaa in la caawiyo waa soo dhigi doonaa hadda waxay igula muuqataa inay joogto meel Nairobi ka baxsan meesha ay fadhi noqoto umri laakiin hooyada waxay sheegaysaa Nairobi inay hotel ay ugu hoyatay ay weyse hotel walba in laga soo bixinayo guri kasta in laga soo saarayo hooyada waxay haysataa cunug xanuunsan waa dareemi kartiin markii aad cunug xanuunsan haysatid dadka qaar aan Ilaahay ka baqaynin oo ma arkin oo naxariis lahayn in Ilaahay ka baqaysana way jirtaa qof walba hooyadaas waxa ka codsanaya inuu ka ajirsado inuu ma arkin oo garab istaago wiil xanuunsan ay haysataa adiga ilmahan dhowr iyo 10 jirka ah midinka hor dhacay hooyada muuqaalkeeda waa idin la wadaagayaa insha Allah hooyadaas waxaan rajeynayaa in la caawiyo habeenka igu daray waa habeenka 4 hotel la iga saaray Nairobi oo la yidhahay maxay timid walba roob isagoo da'ay la saaray roob isagoo da'ay markii la iga saaray dhibaatada way ilmaha dhibaatada aan ku qaba waxaan la ooyaya anigoo ah 4 saac lama tahay markii la saaray inta soo goor hotelada waa la iga saaraa guryaha waa la iga saaraa meel walba waa la iga saaraa waxas waa ilmaha dartii hooy uma haysto hanti uma haysto dhibkaasaan ku qaba ilaa iyo Soomaaliya waxa way dhibaatadaasaan Soomaaliyeed ay u kacdo waxyaabaha oo qubada nagu noqonayo haddii aan eegano waxa waaye yacni dadka dhiban ma arkin lagu eegto dadna qabiilo game loogu gado TikTok waa aragteen wax ka socdo qabiilada game la iskugu gadaa gobol hebel iyo gobol hebel isku baxaayo wax ajira kama helaysid lacagtaadi waa kaaga baxday waxa ka qurux badan aakhiradaadana u fiican in qofka dhiban aa ku caawiso inaadan qabiil waxba ku caawinin wax walba maanta aad Ilaahay dartiis u bixisana waxay ku galayaan akoonka aakhiro insha Allah santihiin waxaan rabaa qaybta labaad inaan u gudbo qaybta labaad waa arrin argagax leh run ahaantii aad iyo aadna uga naxay gabar Soomaaliyeed ayaa South Africa waxay ku dishay saygeedii xaajigeedii ama ninkeedii qof walba soo yaqaan hadda maqli jirteen maseer ayaa gabar lagu gubay maxaan ku raad maseer ayaa gabar ninkeedii ku gubtay gabar ayaa maseertay ninkii biyo u karkarisay ninkii saan yeeshay nin ayaa maseeray naagtiisii uu dilay hadda maqli jirteen haatan waa gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu u gubtay maseer dartiis dalka South Africa ka dhacday mid iigu cajiibka waxaa la laba qor ayaa guriga u taalay waa sida lagu soo qoray muuqaalka laba qor ayaa guriga u taalay qolaba si ay leeyihiin qolo waxay leeyihiin maseer ninkeedu u gubtay qolana waxay leeyihiin laba qori ayaa guriga u taalay marka labadii qori ninka wuxuu isku dayay inuu gabadha dilo kadib aydan qorigii labaad ay soo qaadatay waa dad diyaarsanaa cajaa'ib qadarta Ilaahay horta lagama hadli karo laakiin Ilaahay naguma keeno haddii wiilka inta qori soo qaatay ay gabadhina qori ka soo daba qaadatay isdifaacday yacni waa qof isdifaaco taas dambi kuma lahan laakiin haddii maseerka la sheegay ay u dishay waa xaalad xanuun badan ninka waxa la waa Oromo gabadhina waa gabar Soomaaliyeed TikTok ayaa la soo dhigay Soomaalidana waa iskali badan yihiin waxay soo saareen heestii oo ma arkin oo gabadha hadda ka hor Mareykan lagu diri jiray oo hadda xukunkeeda u dhacay ayay soo saareen ma xasuusteystii waa hadda waa iloobay laakiin heestaas markay saaranta ma soo qaadanayno waxa ka baqaynaa in copyright laga saaro markii ay caadi tahay codka ay ka xiran tahay soo qaadan doona insha Allah waa idinla wadaagi doona ayadana waa u jeedaan asxaabay markaana waa familkii aan idinkaga sheekeynayay waa odagii iyo islaantiisii ama ninkii naagtiisii subxaanallah oo ma arkino cunugoodii yaraa wato halkan maasha Allah oo tilmiya maaqan iska soo aaday oo yacni jawi degan ku jira faraxsan waa u jeedaan gabar Soomaaliyeed wiilkan waa wiil Oromo ah subxaanallah kadib maxaa dhacay arrin xanuun badan in gabadhii
wiilka dishay sida la sheegayo. dadna waxay dhahayaan asagaa marka hore dil rabay ayadana way isdifaacaysay. dadna waxay dhahayaan maseer ayay u dishay marka ilaahay baa naga og anaga ilaahay subxaana watacaala gacan muslim naguma bixiyo anagana yacni waa xaalad xanuun badan ilaahay subxaana watacaala managu qaado inaan qof muslina dilno ilaaha ka magan galnay. gabdhaha markay maseeraan maseerka waa wax xanuun badan run ahaantii qof walboo dumarana wuu dareemi karaa qof walboo ragoo maseer soo marana wuu dareemi karaa. ragna waxaa jira aad u maseer badan oo dhibaato geysta rag shaki badan iyo ma arkin rag naagahoodii wax ku arkay oo way jiraan gabdho aan ilaahay ka cabsanaynin oo la cabsi ku yaryahay iyo dumar markii ay ninkoodii u maseeraan kontaroolku ka lumo marka ilaahay kontaroolka nagama dhumiyo. gabadha markay maseerto inay ma arkino cadkeeda dhacsato waa qabaa inay haddii lala guursado ee ama ku joogto ama ku tagtana waa qabaa laakiin in biyo laysku karkariyo qof bili-aadan adduunka lagu cadaabo in ma arkino qof la dilo oo naf dhan la gooyo subxaana allah waa wax aad u xanuun badan. ilaahay wuxuu ka jecel yahay intuu qof muslina yacni si inta lagu xadgudbo ama si xaq daraa loo dilo in adduunka kadoomu ka jecel yahay allah. marka ilaaha ka magan galna ilaahay naguma qaado waa wax qadaraha qornaa. runaantii aad iyo aad uga naxay markii aad dareento maseer ama inaad kontaroolmi weysid oo kontaroolkaaga uu gacantaada ka baxaayo oo ninkii ma arkin ku qabay ama aad jeclayd waxyaabo aadan ku qanacsaneen oo kugu samaynayo ama aadan ku faraxsaneen saliga nabiga iska akhriso. laba midaa kuu furan ilaahay horta qalbigaaga wuu kuu dejinaya markaas saliga nabiga akhrisatid dad badanaa baroobeeyey maasha allah saliga nabiga markaa akhrisatid waa xasilaysaa. laba marka inaad adiga ninkan go-aan ka qaadatid oo iska furtid oo ka tagtid iyo inaad sidaada kula noolaatid oo maseertirkaagii waxaad ka qaadatid inaad naf goysid iyo inaa ma arkino biyo qofkii u karkarisid hadday kula gaarta bahasha subxaana allah waa arrin cajiib ah ilaahana ka magan galna ilaahay naguma qaado. dee nin walbana naag waa guursanaya marka kuwa kontaroolka uusan ka dhubin allah naga dhigo hadduu guursado hore uga soco haddaa ku joogi kartidna ku joog laakiin naftaada ama shaydaanka ku jira naftaada yuusan kuugu sheekeynin inaad qofka dhibaataysid intaa qofka dhibaateyn lahayd waxaa ka qurux badan inaad go-aan qaadatid. marka ilaaha ka magan galna run ahaantii gabadhan aadaa uga naxay ninka dishay ninkeedii ahaa cunug yaro qurux badan ee u dhashay maasha allah ilaahay ha u xifdiyo. cunugaas yacni markuu weynaado muxuu dareemi karaa xaalad xanuun badan u galayaa haddii ay hooyadii ninkaas dishay ninkeedii ahaa koley wadan dowladahay joogaan south africa waa la raadinayaa waa inay dhuumato ama waa inay cunugii ka cararto qof wax dil waa taqaanin waa inay cunugii ka cararto oo nafteeda la baxsato ama waa inay cunugii wadato. cunugeeda hadday wadato yoomul ayaan cunugeeda beri waa loo sheegayaa hooyada ayaa disha aabaha waxa social media maanta soo galana beri way ku jirayaan ama 50 sano ha kasoo wareegato ama 15 sano ha kasoo wareegato beri waxaa ka hor imaanaya cunugii asoo yar hooyadiis iyo aabihiis oo shalay isla faraxsanaa maanta way dishay la leeyahay subxaana allah. cunugaas muxuu hooyadii uqdad noocee u qaadayaa silac kastay kusoo korisay beri markuu ogaado inay aabihiis inay dishay yacni cunugeedina uqdada u qaadayaa adduunka ayada qoomameynay ku noolaanaysaa haddii la qabto sharciga ma arkino waajibkeedii marinayo hadday fakatana qof dhiig muslin galo maantoon hurdadu kasoo naxaya waa qof adi kurba ku nool ilaaha marka ka magan galnay. gabdhaha soomaaliyeedoo maseer waa jiraa lama diidano laakiin inaa ninkii gubtaan iyo inaa ninkii dhib ku samaysaan inaa naftiina dhib ku samaysaan ha samaynina. saliga nabiga akhrista 2 rakaco istiqaaraa tuko ilaahu rabbiyo talada iyo tawfiiqda iyo waafajire haddaa kula noolaa kartid kula noolaa haddaada kula noolaa karin naftaada ha dhibin go-aan qaado isaga tag intaa doonto u dhan haddaa la noolaa karto oo iscaburi kartana waa jiraan gabdho badanoo waxaa jiro inta naaga lala guursada dheheen gurigeena iyo ilmaheena uma dayaceyna naag naga daba timid waa joogeynaa kureejo oo ninka waxaa ka qaada karti ka qaadate haddii ma arkino aada ku joogi karin oo caafimaadkaaga uu u daran yahayna ka danayso ilaahay subxana watacaala furiinna waa keenay qabitaanna waa keenay laakiin waxaa xanuun badan in la isdilo inuu ma arkino wiilkii biyo loo karkariyo in ma arkino sida wiilkan oo kaleeto la dilo koronto